waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liida. Xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4:01, waxaa shaqsi ka tirsan qawaariijta uu si toosa u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido, oo xilliga maadaama ay Jimco ahayd u joogay inay waqti ku qaataan dhalinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido, ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhexda uga galay, wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhalinyaradii, maamooyinkii, buskudkii, waxyaabaha yarka goobta ku iibinayay, dadka ganacsatada ahaa, iyo dhammaan indheergaradkii iyo dhalinyaradii aqoonyahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinka Jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaaday. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheergaradka ah. Sidoo kale koox ka tirsan qawaarita ayaa iyaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen, si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtay inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey qawaarijka. Intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen 3 qawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya 2 askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid ah dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii qawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu qawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay qawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay, iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda. Arrintanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareer ma jiro. Shabaab iyo qawaarij taargetkoodu ma ahan shaqsi dowlad u shaqeeya, askari, iyo cid kasta wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isir sifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in qawaarijtu aysan u soconin heykel iyo nidaam dowli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la'eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan qawaarijta ay ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah
oo dhaawac fudud iyo dhaawac culus bay isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro sax ah isbitaalada laga soo tiro koobay ah waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah dhalinyar hooyo iyo dad yaani birmageeda in meena intii isku soo xiro la dhex istaago ama la target gareysto de qawaaritu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan liidan xarun ciidan ma ahayn hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqeynaynin dhalinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka jimcada ku nafisaan oo qaar kood ka soo baxay todobadii arooskooda qaar u yimid safar ka yimid maanta kaliya joogay dalka maalinka jimcaha ah inay waqti qaataan ninka intii miinada isku soo xiray target gareystay wax inoo haray ma jiro ummada soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in qawaarita dhinac looga soo wada jeesto gacan la siiyo ciidamada ammaanka sidii nimanka qawaarita loo ciribtiri lahaa qawaarij uma socoto askari uma socoto dowlad uma socoto madax waxay u socotaa cid kasta oo magac soomaaliyeed sheegata ma jiro shaqsi soomaaliyeed oo maantay mactab saaran yahay oo kristaana oo liida dhex taagan ma jirin laakiin waxna lagu beegsanayaa waa diinteena suuban dhaqankeena iyo dalkeena iyo magaca soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed intii harsaneedna waxaan leeyahay maantay waxaa la idin diray fariin cad oo ku socota magaca ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay qawaarita dagaalkeedii waa socdaa sida uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku baaqayna ummadda soomaaliyeedna u kala harimaysa wixii hadda ka dambeeyana insha allah waana la cirib tiray oo waa jubbada hoose wixii ka dhacay waa aragteen inta hartay ee yaryarka ay u soo dhuumanaysa maatida inay isku qarxiyaan waxaan leeyahay ha laga foojignaado ummadda soomaaliyeed meel walba isugu imaanayaan guud ahaan caasimadaha dalka inay iska ilaaliyaan shaqsi kasta oo ay ka shaqiyaan oo si xun u socda wax ku raran yihiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet